مدشان ايا وحا لغو فاقده اسلام مركاسين لغو قرفه يحير كغبي قرار كمحجره ده دلكن شمورية ده سومالي لانا وحانا مدشا سيكا قيب قلي مسولين تسرق اي وزارة ده حنانا ده حولها سومالي لانا مدحك سعوتي محجره ده دلكا قناعصة ده فيه حولها وزارة ده قناعصيقا اي دلكن شمورية ده سومالي لان يصدو قلي مسولين تسرق اي هاية ده اصالتا او ايضو مال قلي سيكولان كان وقورين الكاسي وحاكاها ليقاسيمها قود اي وزارة ده حنانا ده حولها سومالي لان دكتر عبدي احمد نور عبدي قريب وحانو كور همي فايدة ده اوكيني دونو حيركا محجرة دلك جمهوريه الصومالي لان مركا لميل مريو اسو كشيكيه وحيابها او قبان دونو محجره دلك جمهوريه الصومالي لان اسو او شيغي ان وخ وين كتري دونو حبسمي او دوفينتا خولها دلك جمهوريه الصومالي ارينتا مركا هلكن مانتا لاغا هادليا waxa weeye sharciigi ama xeerki lagu dhaqay maxjarada oo runtii aad muhiim u ah een u ah arimaha xoolo dhoofinta gobolkan aynu ku noolo geeska afrika waxa ka jira maxjarada badan oo tartamaya xaqii xoolo dhoofinta ee shuruudahana ee ku tartamaya in xoolo tayo fiican leh oo nidaamkii caafimaadinta xoolaha maray ee ay tagaan wadamada xoolaha loo dhoofiyo marka xeerka maanta halkan lagu soo bandhigayo ee la soo diyaariyay oo inaga gacan siisay hay'adda ESOLT oo la shaqeysa wasaaradda xanaanada xoolaha wuxuu sheegayaa nidaamkii ama habraaci caafimaadinta xoolaha ee maxjarada xoolaha la soo iibgeynayo marka laga keeno aagii lagu dhaqay ee la soo marinayo livestock holderiska oo xoolaha lagu soo caafimaadinayo suuqyada xoolaha la keenayo laga sii rarayo maxjarada la geynayo ilaa laga dhoofinayo tallaabooyinka uu marayo shuruudaha la fulinayo ee la jeegaraynayo maxjarada sida loogu caafimaadinayo xoolaha ilaa xoolaha inaga dhoofaya ay yihiin xoolo waraaqahoodii wata shahaadooyinkoodii oo habraaci caafimaadinta loo soo dhammaystiray oo la hubo caafimaadkooda marka waxaa iman doonta tartanka gobolka ka dhexeeya xoolo dhoofintu inuu keeno xoolihii aan nidaamka marin habka sharciga ah ee xoolo dhoofinta ee caafimaadinta iyo hubinta caafimaadkooda inay kala kulmaan dhibaatooyinkii aynu maqli jiray xoolo la soo celiyo si looga taxadaro marka xoolo la soo celiyo oo wax laga helay in si fiican oo mas-uulnimo ah oo caafimaadin xoolada oo la hubiyay oo la jeegareeyay oo shaybaadhada lagu hubiyay shaqaalaha ka shaqeynaya iyo mas-uuliyiinta maareyntuba ay noqdeen dad mas-uul ah oo iska xil saara in la hubiyo xoolo caafimaad qaba inay naga dhoofaan oo tayo leh intaas ayaa marka la isugu yimid maanta halkan istakalna kusimaha garyaqaanka guud ee qaranka ahna ku xigeenka garyaqaanka guud mudane Hussein Jaamac Belal oo halkaas ka hadlay ayaa isaguna waxa uu ka waramay xeerka qabiyo qoraalka maxjarada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ka sheekay waxyaabaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xeerka wuxuu ka kooban yahay xeerkan guud ahaan horta kobilkan qodob ka kooban yahay waana 10 chapter laba version buu leeyahay mid Ingiriis iyo mid Soomaaliya aan wixii da macluumaad gudhiisa ku jira ee laga rabo karantiinkii xoolaha iyo gaariga qaaday iyo dhaqtarka sameeyay iyo wixiisii oo dhan idinka aqoontii u leedahay oo leed ka raba qabay qoraalkii weeye wax la raba maanta markaa wixii aqoon ku korinaysan meelahaad wax ka tabaysan inaad ku kordhisaan aniga xafiiskayga mar labaad uu iman doona marka cabinetka la geeyo oo halkaan aan abuu si joogna si buu leeyahay marka la ansixiyo faafinta rasmiga ah marka soo saari doona hadii la heer labada goorbuuna soo maraya